haddaad i doorataan haddaan magaalada nabad keeni waayo baabuurta waaweynay yaan gadaal ka geli jid la xiraayo ma jiraayo wallaahi suma wallaahi wallaahi suma wallaahi daawadayaal kusoo dhawaada calansida media fadlan haddii aan ugu cusubtahay subscribe share kombeelka kore oo daawo wararkii ugu dambeeyey xildhibaanadii maanta u codeeyey qoorqoor ee galmudug ayaa waxaa la leeyahay gebi ahaantooda waa la leeyahay kadib markii taleefanadii ay dansadeen warar dheeraad ayaa kasoo baxaya xiisadii maanta ka dhalatay in halkaasi ay u codeeyaan madaxweyne qoorqoor ayaa iminka xildhibaanadii galmudug ee garabka nabad iyo nolol ayaa iminka la leeyahay waxaa raadinaya eheladoodii iyo dad badan oo siyaasiyiin ah haddaba nala joog oo daa warbixinadayna xiga qaabkii taleefanaday u dansadeen ma laga dansaday mise ayaa kasoo dimiyey inta badan xildhibaanadii baarlamaanka galmudug ayaa taleefanadooda hawada ka saaray kadib markii ay dhammaatay codeyntii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkii cusub ee maamulkaasi ee osaake ka dhacay magaalada dhuusamareeb isla markaasina lacaga aada u xoogan qaaday xildhibaanada oo lacago fara badan ka helay musharaxiinta ku loolamayay doorashada ayaa taleefoonada ka dansaday dad isugu jira ehelo iyo asxaab kale oo lacago shaxaad ah weydiisanaya sida warbixinta lagu qoray sidoo kale xildhibaanada ayaa ka dhuumanaya qaar ka mid ah musharaxiintii looga adkaaday doorashadii maanta ka dhacday dhuusamareeb oo ay lacago ka cuneen musharaxiinta qaarkood ayaa sheegay in xildhibaanadu ay ka qaateen lacago si ay u doortaan balse ay khiyaaneen waxaa musharaxiintii lacagaha laga cunay ay u badan yihiin kuwii u tartamayay xilka madaxweyne ku-xigeenkii madaxweyne ku-xigeenada shantii ahay ayaa waxaa la leeyahay lacago aada u fara badan ayaa laga cunay islamarkaasina markii ay ku guul daraysteen oo hal nin uu kasoo baxay intii kale ayaa ku raad joogta lacagihii ay laaluushka ahay ay siiyeen xildhibaanada xildhibaanada ayaa caawa dhuusamareeb laga la'yahay hoteeladii guryihii meel kasta ayaa laga la'yahay maadaama lacagihii la siiyey ay rabaan iminka inay kasoo wada ceshtaan sidoo kale dad isugu jira ehelo iyo asxaab ayaa baadigoobaya xildhibaanada galmudug iyagoo ka raadinaya goobo ay ku tuhunsan yihiin sida hoteelo iyo guryo ku yaala magaalada dhuusamareeb ee maamulka galmudug sida ay sheegayaan ilo wareegyo lagu kalsoon yahay xildhibaanada galmudug ayaa lacago xoog leh oo laaluusha ka cunay qaar ka mid ah musharaxiinta waxaana inta badan xildhibaanadu ay heleen lacago gaaraya $30,000 maraykanka ah taasi oo lacag aada u xoogan 80 qofood haddii lagu dhufto 30,000 waa lacag aada u badan islamarkaasina ummadda soomaaliyeed u baahneed si kastaba ahaatee lacagahaasi waxaa farraqaya dowladda federaalka soomaaliya islamarkaasina ugu talagaleen in si caadi a u dhacdo doorashada halkaasi ka dhacday si kastaba ha ahaatee maanta ayay ahayd markii beesha caalamka taageertay iminkana waa la sugayaa xilliga ay taleefanadooda dib u daari doonaan islamarkaasina hawada ay kusoo laaban doonaan dhinaca kale muxuu ra-iisul wasaare khayre ka yiri doorashadii saaka ka dhacday dhuusamareeb islamarkaasina bog qoraal oo hambalyo ah soo diray ra-iisul wasaare xukuumadda federaalk soomaaliya xasan cali khayre ayaa u hambalyeeyey madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka galmudug mudane axmed cabdi kaariyo qoorqoor oo ku guuleystay doorashadii ka qabsoontay dhuusamareeb islamarkaasina la arkayay in hoolka aan si weyn loo buuxin islamarkaasina ay dhammaan 80% ay ka maqan yihiin dadka siyaasiyiinta ah ee wada dega dhuusamareeb ra-iisul wasaaraha ayaa u rajeeyay shacabka iyo maamulka cusub ee galmudug isbeddel miro dhal ah oo horseeda xasilooni buuxda iyo horumar ay wadajir ugu tallaabsadaan bulshada dhammaan deegaanada dowlad goboleedka galmudug ayaa la yidhi waxa uu yihi ra-iisul wasaare khayre waxaan dhammaan madaxweynaha guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadooda u hambalyaynayaa xilka loo doortay anigoo xusuusinaya in rajada shacabka galmudug ay tahay deegaan nabdoon oo horumarsan qaybna ka qaata horumarka dalka sidaa daraaddeed loo baahan yahay in lasii wado dib u heshiisiinta islamarkaasina dhammaan laysku keeno dadka kale irdhoobay ra-iisul wasaare xasan cali khayre ayaa faray hay-adaha reer federaal inay dardar geliyaan qorshaha xal u helista caqabadaha nololeed ee amni iyo horumarineed ee ka jirta dhammaan deegaanada galmudug ra-iisul wasaaraha ayaa ku bogaadiyey kaalinta odayaasha dhaqanka ganacsatada siyaasiyiinta dhallinyarada guddiga dib u heshiisiinta iyo farsamada iyo wasaaradda amniga gudaha oo ka qaadatay hirgelinta hanaanka dimuqraadiga ah oo ku dhisan maamulka galmudug ayaa la yidhi sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa ugu baaqay bulshada reer galmudug inay garab istaagaan maamulka cusub oo ay la shaqeeyaan si loo xaqiijiyo himilooyinka shacabka ayaa la yidhi si kastaba ha ahaatee madaxweyne farmaajo ayaa isna u hambalyeyay islamarkaasina qodobka kusoo qaadan doonaa ra-iisul wasaare ayaaba horey u ogaa inuu qoorqoor noqonayo islamarkaasina dadka qaarkood ama mucaaradka ayaa dhahaya muxuu ugu hambalyeynayaa horey ayaaba usii asaaba watayba
dhinaca kale madaxweyne farmaajo oo hambalyo u diray madaxda cusub ee loo doortay galmudug waa markii ugu horeysay oo madaxweyne farmaajo soo diraya hambalyo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo ayaa hambalyo u diray madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka cusub ee dowlad goboleedka galmudug mudane axmed cabdi kaarihi qoorqoor iyo mudane cali daahir ciid oo maanta ku guuleystay doorashadii madaxtinimo ee dalka ee maamulkaasi galmudug madaxweynaha ayaa ku bogaadiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk soomaaliya mudane xasan cali kheyre dadaalka wax ku oolka ah ee uu geliyey sidii hanaanka maamul uu galmudug oo u yeelan lahaa muuqaal ka turjumaya ilbaxnimada doorashada is-ongolaasha iyo wadajirka bulshada iyo waxgaradka galmudug ayuu yidhi sidoo kale madaxweynaha ayaa ku ammaanay wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalk soomaaliya laamaha ammaanka heer federaal iyo heer dowlad goboleed guddiga doorashada iyo golaha baarlamaanka galmudug doorka ay ka qaateen miro dhalka geeddisocodka hannaanka dimuquraadiyadeed ee galmudug iyo sidii loo dhammayn lahaa rabitaanka dadkeeda ee u ooman horumarka iyo midnimada galmudug ayuu yidhi waxa uu yidhi madaxweyne farmaajo waxaan madaxweynaha cusub ee galmudug mudane axmed cabdi kaariya qoorqoor iyo ku-xigeenkiisa mudane cali ciid ugu hambalyaynayaa xilka loo doortay wuxuu yidhi anigoo xusuusinaya ee yididiilada bulshada galmudug ee ku aadan in ay deegaanadaasi ay horseedaan midnimo cadaalad iyo horumar madaxweynaha ayaa u rajeeyay shacabka galmudug isbeddel miro dhal ah oo horseeda xasilooni talo wadaag iyo horumar ay si wada jir ah ugu tallaabsadaan bulshada iyo dhammaan deegaanada dowlad goboleedka galmudug madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya ayaa alla ugu baryay madaxweynaha cusub ee galmudug iyo ku-xigeenkiisa in ay ku guuleystaan gudashada waajibaadkii culus ee loo igmaday ayna astaan nabadeed iyo midnimo u noqdaan galmudug si kastaba ahaatee nabad iyo nolol ayaa iminka u hambalyaynaysa madaxweynaha cusub islamarkaasina ayagooba laleeyahay horay ayay u wateen oo maadaama ay ogaayeen in halkaasi ninkaani malaayiin doolar ay ku bixiyeen islamarkaasina iminka u hambalyaynayaan halkaa naga daawanaysaan waa calansida media fadlan nala joog dhinaca kale maraykanka oo qoorqoor u aqoonsaday inuu yahay madaxweynaha galmudug taasi ayaana dad badan ay ka keeneen saf sida ugu horreeya cabdiraxmaan cabdishakuur iyo siyaasiyiin badan ayaa waxa ay dhaheen maraykanka haddii uu taarado haddii uu taageeray doorashadii maanta ka dhacday qoorqoor lagu doortay inay meeshaasi tahay maraykanka naftigiisa inuu cadaalad xumada iyo dhibaatada ka socota galmudug oo safka yahay safiirka dowladda maraykanka u fadhiya magaalada muqdisho caasimada soomaaliya ambassador yamamuto ayaa ka hadlay doorashadii maanta ka dhacday magaalada dhusmareen ee caasimada galmudug safaaradda maraykanka ee muqdisho ayaa barteeda twitterka kusoo qortay in geedi socodka siyaasadeed ee galmudug uu yahay bilowga geedi socodka dib u heshiisiinta sal ballaaran wuxuu yidhi geedi socodka siyaasadeed ee galmudug ayaa bilowgii geedi socodka dib u heshiisiinta sal ballaaran ambassador yamuto wuxuu ugu baaqay qof walba inuu ku biiro wadahadalada nabadeed islamarkaana laga fogaado qalalaasaha ayuu yidhi warka kasoo baxay safaaradda maraykanka ee soomaaliya ayaa lagu sheegay in safaaradda si dhow ula socoto hannaanka doorashada galmudug islamarkaana ay soo dhaweynayso madaxweynaha iyo maamulka galmudug sidoo kale qoraalka ayaa lagu sheegay in safiirka maraykanka ee soomaaliya ambassador yamuto hambalyeyn u diray madaxweynaha cusub ee galmudug oo loo doortay mudane axmed cabdi kaariya qoorqoor taasi oo muujinaysa inuu maraykanka aqoonsaday doorashadii maanta ka dhacday dhusmareebe maamulka galmudug axmed cabdi kaariya qoorqoor ayaa kusoo baxay wareegii koowaad ee doorashada madaxweynaha maamulka galmudug waxa uuna helay 66 cod halka kii labaad uu helay 77 cod ee baarlamaanka dowlad goboleedka galmudug axmed cabdi kaariya qoorqoor ayaa loo doortay madaxweynaha maamulka galmudug ayaa waxaa la tartamayay musharaxiinta kale ah cabdiraxmaan axmed sabriye cabdi axmed shire maxamed falagle axmed cabdulaahi samatar haddaba qoraalkii ingiriis ku socday ayaa iminka sidatan u qornay iyadoo af soomaali ah geedi socodka siyaasadeed ee galmudug waa bilowga geedi socodka dib u heshiisiinta sal ballaaran ambassador yamuto wuxuu uga baaqayaa qof walba inuu ku biiro wadahadalada nabadeed ee ka fogaado qalalaasaha hambalyo ayaan leeyahay madaxweynaha cusub ee la doortay axmed qoorqoor hadda waa inaan diiradda saarno ayuu yidhi mudnaanta koowaad ee amniga soomaaliya sidaasi waxaa yidhi safiirka ugu gaaban safiirada muqdisho jooga ee yamamuto ee maraykanka dhinaca kale wasaaradda gudaha ee dowladda federaalk soomaaliya hadda war saxaafadeed soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka iyo dib u heshiisiinta ayaa qoraal ay soo saartay maanta sheegtay doorashada maanta ka dhacday magaalada dhuusamareeb ee madaxweynaha lagu doortay axmed
أحمد عبد كاري خورخور أي دولة فيلا صومالي أي وضطو ورسعافيات كيا سلطان أقرنا وزارة تاريمها قدها فدرال كي تبويشي سينتا يا بقادين إيسا الدورة الشدي مدحوينها يمدحوين كوحقين كيا إكا قبصونتي دولة قبلات كي قلمود قومان تواي تاريخ التهي اللامدة بيشا فيبراي اللامكون اللاباتن مدحوينها عصب مدنة أحمد عبد كاري خورخور يوم مدحوين كوحقين كا عصب مدنة علي داهر عبدي أي دولة قبلات كي قلمود oo ku guuleystay doorashadii madaxtooyada ee ka qabsoontay doosamareeb ayaa wasaaradu u hambalyeysay arintaas wasaaradda ayaa u rajaynaysa shacabka iyo maamulka cusub ee galmudug isbeddel miro dhal ah oo horseeda xasilooni buuxda iyo horumar ay ku wada jiraan waxaa la yiri horumar ay si wada jir ah ugu tallaabsadaan dowlad goboleedka galmudug iyo shacabka dhammaantood inta wada degan galmudug wasaaraddu waxa ay si mugl weyn u bogaadinaysaa go'aankii madaxda qaranka ay ku garab istaageen dib u dhiska maamulka galmudug waxa ayna wasaaraddu ku mahad celinaysaa kaalintii ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane xasan cali kheere oo ku qaatay dib ugu yeeladii galmudug cusub sidaa oo kale waxa ay wasaaraddu u mahad celinaysaa odayaashii dhaqanka ganacsatada siyaasiyiinta dhallinyarada iyo guddiga dib u heshiisiinta iyo farsamada ay ka qaateen hirgelinta hannaanka dimuquraadiga ee uu ku dhisma maamulka cusub ee galmudug ugu dambeyntii wasaaraddu waxa ay ugu baaqaysaa bulshada reer galmudug inay garab istaagaan maamulka cusub oo ay la shaqeeyaan si loo xaqiijiyo himilooyinka shacabka islamarkaasina galmudug ay si xor ah iyo xalaal ah ay ku dhismato si kastaba ha ahaatee wasiirka arrimaha gudaha oo in muddo ah lagu canaanan jiray inuu halkaasi joogo islamarkaasina arrinta xaliya ayaa iminka nafta kasoo go'day islamarkaasina waraaqadan iska soo jaray war saxaafadeedkani asigoona kadib si raaxa ah magaalada muqdisho ugu laaban doono bilaabuuq maadaama in muddo ah halkaas lagu cadaadi jiray si kastaba ha ahaatee lama oga waxa warka kasoo bixi doona ahlusunna waljamaaca iyo meelaha kale waxaana macquul ah beesha caalamka inay mar kale sii taageerto sidoo kale war iminka soo baxay ayaan arkaynaa oo ah shiinaha safaaradda muqdisho kuleh inay ayagana taageereen madaxweyne qoorqoor taasi waxaa meesha ka cad in beesha caalamka ay taageereen go'aanka madaxweyne farmaajo khayre ee kusoo sureen qoorqoor hase ahaatee bulshada miyay taageersan tahay qodobada xasaasiga ayaa dib ka imaan doona fadlanala joogo haddaad ii doorataan haddaan magaalada nabad keeni waayo baabuurta waaweynay yaan gadaal ka geli jid la xiraayo ma jiraayo wallaahi suma wallaahi wallaahi suma wallaahi